meel kasta aad joogtaan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii anagu magacaabnayna la wadaago waayaha waa barnaamij taxana oo wiiga hal mar soo gala idinkana imaanaya studio Royal TV ama Royal 24 ee bariga Saudi Arabia ee magaaladiisa Dammaam waxaan idin daadiyaa Cawil Cagaare idin dooni aniga Cawil Cagaare waxaan aad uga mahadcelinayaa saaxiibadeeda ila garab galay ama barnaamijka ay gala qayb qaatay ka tagayna sida iyo kulanti dambe mustaxana oo idinka yimaada markasta bariga Saudi Arabia magaaladiisa meel kasta aad joogtaan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka anagu magacdarnayna la wadaago waayahaaga wii kasta wuxuu idin soo geli doonaa hal mar wuxuuna idinka imaan doonaa street video ah ama wixii cod ah adoo soo raacinaya suuradaada waxaad noogu soo diri kartaan emailka shaashadda saaran barnaamijkan waa barnaamij idin socon doona muddo meel kasta aad joogtaan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka anagu magacdarnayna la wadaago waayahaaga oo mar kasta ama wii kastaba hal mar aad ka daawataan shaashadda Royal TV isagoo idinkana imaanaya bariga Saudi Arabia ee magaaladiisa Dammaam waxaana idin daadihin doonaa anigoo ah Cagaare.